madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu walaac iyo cabsi xoogan ka qabo in militariga Ruushku ay mar kale dib u soo bilaabaan weerarada ay doonayaan inay ku qabsadaan caasimadda dalkiisa ee Kiev. Haddii Ruushku ku guuleysto dagaalka xilligan ka socda gobolka Donbas ee bariga dalka Ukraine, madaxweyne Zelensky oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Al Jazeera ayaa soo kala tilmaamay in dagaalka ka socda bariga dalka Ukraine uu yahay mid dowlad ahaan xilligan aad ugu muhiim ah, isla markaana ay samayn doonaan wax kasta oo suuragal ka dhigi kara inaanu Ruushku halkaasi wax guula kala carraabin, isagoo xusay taasi inay dawo ka noqon karto inaanu mar dambe Ruushku weerar ku soo qaadi doonin caasimadda Kiev ee dalkiisa. Madaxweynaha Ukraine ayaa ciidamadiisa ugu baaqay inay xoojiyaan dagaalka iska caabinta, kuna dadaalaan inaan laga saarin goobaha iyo dhulka ay ilaa hadda haystaan gobolka Donbas, iyadoo dowladda Ruushkuna ay hore u sheegtay inay awooddeeda militari isku geynayso deegaanada ku yaalla bariga Ukraine oo ugu muhiimsan yahay gobolka Donbas, oo ay ku yaallaan labada jamhuuriyadeed ee Ruushku aqoonsaday inay yihiin dalalka madax bannaan Ukraine. Waxaa kaloo madaxweynaha Ukraine ka hadlay wada xaajoodyadii u socday dowladdiisa iyo Ruushka, isagoo xusay in wadahadalkaasi uu ka doonayo sidii looga gaari lahaa heshiis natiijo fiicana oo cid walba ay dani ugu jirto, balse ujeeddada ugu weyn ee uu leeyahay ay tahay sidii loo joojin lahaa dagaalka dalkiisa lagu hayo. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV. Qoonmaal, Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500